qofka una saaxay oo ha ceebaynin marka aniga ceeb igu aragtid aniga ii sheegay cid kale ha uga sheekaynin aniga ayay qusaysaa ceebta bedelitaankeeduye ta hore waana seexo ajirna waad ka helaysaa se tan dambe waa fadeexayn dembina waa lagaaga qorayaa maxaa keenay markaynu qof ceeb ku aragno inaynu u sheegno dadka hareeraheena jooga inagoon una seexaynaynin qofkii aan ceebta ku aragnay badanaa inagu waxaynu aad ugu wanaagsannahay ka sheekaynta ceebaha dadka kale in ka badan intii ay mudnayd inaynu baraarujino qofkii aynu ceebta ku aragnay waxaa aad ii yabgeliyey qoraal aan ku arkay hoteelada mid ka mid a qoraalkaas wuxuu leeyahay sida tan haddii aynu ku raalligelinno naga sheekay haddii aynaan ku raalligelinna noo sheeg inta aadan naga tegin wacnaan lahaydaa haddii aan ku dhaqmi lahayn xigmaddan si ay dhexdeennu uga baxdo xumaanta xaasidnimada iyo isxamashadu ogsoonow inay nolosheennu tahay qise aad u gaaban ka bilaabata ciidda xaggeeda kuna dhammaanaysa ciidda xaggeeda kadibna waxaa ka sii dambaynaysa is-xisaabin yoolkuna wuxuu noqonayaa janno lagu waarayo allaahayna waafajiye ama naar lagu waarayo allaahay naga badbaadiye u noolow allaah dartiisa waxaad ahaan doontaa dadka kan ugu liibaanta badane una naseexay addoommada ilaahay oo ha fadeexaynin xusuusnow inaad adiguba jeceshahay in allah subxaanahu wa tacaala uu asturo dhammaan ceebahaaga wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh